dhinaca kalena wafdi gambalaaran ee uu hogaaminayay murashax muuse biixi cabdi guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haye ee kulmiye ayaa si aan loo kala harin waxay bulshada reer carabsiyad ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi iyagoo u ballan qaaday guddoomiyaha in ay isdiiwaangelin doonaan, waxayna carabka ku dhufteen ay codkooda siin doonaan, isla markaasina ay hiil iyo hooga la garab taagan yihiin murashax muuse biixi cabdi. Dadweynaha reer carabsiyad oo iyagu waxdara ka muujiyey magaaladaas isla markaasina si weyn isugu soo baxay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa dadweynaha reer carabsiyad erhor iyo caruur rag iyo dumar shaaf iyo waran iyo wadaadba aad iyo aad iyo aad baan isu mahadnaqaynaa si aad na soo dhaweyseen horta waxaa laga dhigaa gurigiisa ogaynba si geliyo in xamis reero ugu waqtayna baxa waxdaas baa qasigwa ma aad wali magaalaad shaganaysee xamifo waxaan ku dhashay kay u dhexaysa farweyne iyo carabsiyad soo ceel fadhiisanayo ayaa halkaa la soo degay markaasaa la yidhi gobol islaanta way foolatay markaasaa la hadday inan tahay inaa la guro reer ku arin hadday yahay adu yahay inaa loonaga maalin jimcaanka ayaa halkaa soo gudhasho aniga rabsa taariikhdooda baan tahdo beri ingiriisi joogo aan saa usii fogeyna anagoo daba dheeraa mageel keenayo timir macaan baanu ka qaadanayo anigoo ku hadlaya magaca madaxda gobolka Gabiley iyo magacayga waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, ilgaha leh, maabuusta leh, xisbinimada leh, wadaninimada leh, tolnimada leh ee aad u soo dhaweysay guddoomiyaha iyo intuu mustaqbalka iyo gudoomiye ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye dhammaan wafdiga sharafta leh ee maxaa gura wasiirada leh ee xildhibaanada leh ee cuqaasha leh ee aqoon-yahanada leh ee guddoomiyeyaashii gobollada leh dhammaantooda waxaan ku soo dhoweynayaa degmada carabsiyo intaasaa ku filan ammaanana ku filan guddoomiyahana ku filan cidda daawan doontana ku filan soo dhoweyntan maanta wafdiga masaxda muuse biixi cabdi ee hogaaminaya wasiirada leh ee golaha degaanka leh ee golaha baarlamaanka leh ee ciidamada qaranka leh ee saxaafada leh waan wada salaamayaa dhammaantood muuse biixi cabdi iyo ina kaahim maxamed kaahim ma waxaan leeyahay insha allah bismillaahi kariim isku daba xiga guusha idinkaa leh gacanta ku dhiga ana waxaan odhanayaa in yaro hambalyaa waa maxamed xasan sheekh maxamed suba telefishinka caalamiga kelson tv magaalada carabsiyo.